si loo fuliyo qaraarka maxkamadda dastuuriga ah loona waafajiyo qaraarkeeda xeerkan dalka. Waxaan halkan idinkula wadaagaynaa lifaaqa soo jeedinta wax ka bedelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta, xeer lambar 14/2011. Qodobka 1aad, erabixinta farqada 1aad waxay u dhigday sidan: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isu diiwaan geliya urur ahaan si ay u qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran. Waxaa loo dhigay sidan: farqada 3aad, urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniina oo wadaaga fikir siyaasadeed oo isku diiwaangeliya urur ahaan si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ee ururada iyo xisbiyada qaranka ka hor inta aan loo aqoonsan xisbi qaran. Farqada 4aad, xisbiyo waxaa loola jeedaa xisbiyada qaranka ee loo ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka guud ee tooska ah ee golaha wakiilada iyo kuwa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha deegaanka. Waxaa lagu kaabay farqadan cusub oo u dhigan sidan: doorasho toos ah waxaa loola jeedaa doorashada loo qabto ururada siyaasadeed ee loo diiwaangeliyey ururo ku meel gaara iyo xisbiyada muddadii shahaadada xisbinimo ka dhammaatay. Qodobka 4aad, codsiyada diiwaangelinta iyo qorshaha araajida waxaa u dhignaa sida tan: qodobka 3aad xarafkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa loo dhigayaa sidan: xarafka 3aad qodobkiisa S, muddada liisanka ee xisbi qaran waa marka ay u wada buuxsamaan jiritaanka muddo dhan 10 sano iyo helitaanka fursad ay ka qaybgalka laba kal doorasho. Ereygana waa in lagu daro kuwa la macnaynayo ama erey bixinta xeerka, isagoo ah waa wadarta doorashooyinka ee loo gelayo xilalka 5ta sano ee dastuurka ama xeerka baarlamaanku jideeyey oo ka bilaabanaysa taariikhda liisanka la siiyey. Waxaa lagu kordhinayaa 2 farqadood oo kale ah: nambar 4, xisbiyada hore ugu helay ruqsadda si waafaqsan xeerka 14/2011 marka ay dhammaato muddo xileedkoodii ahaa 10ka sano si waafaqsan xeerkaasi, iyagana waxaa loo raacayaa isla farqada qodobkan farqadiisa 3aad S, inta ay hirgelayso ka qaybgalka labada doorasho ee madaxtooyo si waafaqsan ruuxda iyo qasadka loogu ekeeyey muddo xileedka xisbiyada oo ah 10 sano. Qodobka 10aad, muddo xileedyada muddada xilka ee musharaxiinta iyo xisbiyada la doortay waxay ahaanaysaa iyo xisbiyada la doortay oo keliya baa ku kordhay. Marka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 5 sano, golaha wakiilada 5 sano, golayaasha deegaanada 5 sano, xisbiyada qaranka 10 sano. Waxaan soo jeedinaynaa in xeerkan lagu karo cutub cusub oo noqonaya u dhexeeya cutubka 6aad iyo 7aad ee xeerka, isla markaana u dhigan sida: qabsoorida doorashada tooska ee xisbiyada qaran iyo ururada. Waxaa hal mar la wada qabanayaa doorashada madaxtooyada Somaliland iyo doorashada tooska ee ururada ku meel gaarka ah ee buuxiyey shuruudaha xeerku dhigay, iyo doorashada xisbiyada qaran ee hadda jira. Waxaana doorashada taas ku xigta ka qayb geli doona 3da xisbi ee la siiyey shahaadada xisbinimo ee ku soo baxa doorashada tooska. Qodobka 2aad, doorashada ku xusan farqada hore waxaa qabanaya komishanka doorashooyinka qaranka iyadoo raacaya habka uu tilmaamayo xeerkani. Qodobka 3aad, doorashada madaxtooyada ee ugu soo horeysa waxaa ka qaybgelaya 3da xisbi qaran ee hadda jira oo keliya. Haddii doorashada, qodobka 4aad, haddii doorashada madaxtooyada ay ku timaado in lagu qaban kari waayo waqtigii loo cayimay in la qabto doorashada, isla markaana golaha guurtidu u kordhiso madaxweynaha ama xaqiijiso xilliga doorashadaas ay saxda tahay, waxa iyana laga kordhinayaa 3da xisbi qaran ee ay ku tirtamayaan musharaxiintoodu. Qodobka 5aad, si la isu waafajiyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda iyo xeerkan, waxaa
la nasakhay dhammaan qodobada ku xusan xeer lambar 19 ee tilmaamaya doorashada ururada iyo golayaasha deegaanka. Okay, munaashi fadhiyay ee gobolka furan waa 2013 3 iyo 10 19 baa kaam si cid dibeed ugu tartan gudoomiyaha uma codayn sidaas uu ku ansaxay kaabista wax bedelka lagu sameeyay. Waxaan u codaysay 3 iyo 10 washinka labaad 19 baa kaam si cid dibeed ugu tartan gudoomiyaha uma codayn labada kaabistii wax ka bedelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen labada dhaartan kabuulane ee waafiyay axmed cabdi ibraahim ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.